ciyaartii naxdinta lahayd ee badbaadada weli way socotaa waana tartan dhimasho iyo nolol u dhexeeya oo qof walba neefta ku dhigtay ku soo dhawaada sheeko kale oo xiiso badan maanta waxaynu sii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee filimka taxanaha ee reer Jabaan ee loogu magac daray Alice in Borderland haddii aan dib idiin xasuusiyo wixii dhacay qaybtii hore Arisu iyo asxaabtiisa waxay ka qayb galeen ciyaar halis badneed halkaas oo xeerku ahaa in 4 ciyaaryahan uu hal qof kaliya ka badbaado si Arisu u noolaado saaxiibadiisii qaaliga ahaa ee Karube iyo Jota waxay go'aansadeen inay naftooda u huraan oo ay ciyaarta ka baxaan si uu isagu u badbaado Arisu wuxuu lumiyay dadkii uu adduunka ugu jeclaa haddaba sidee ayuu u wajahi doonaa nolosha dambe isagoo kaligiisa sheekadu hadda ayay bilaabanaysaa dhul cidla ah bakayle yar ayaa ku dhacay dabin loogu talagalay isla markiiba gabadh timo gaaban oo aad u firfircoon ayaa soo baxday waxayna bakaylihii ka jebisay qoorta iyadoon u naxin ciyaartan naxariista daran si aad u noolaato waa inay jiraan wax ku dhinta gacantaada gabadhan oo dib u soo laabatay waxay wadada dhexdeeda ku aragtay qof dhulka yaala oo aan dhaqdhaqaaqayn markay u dhawaatay waxay garatay inuu yahay Arisu ninkii ay horay u wada ciyaareen Arisu weli wuu nool yahay laakiin maskaxda ayuu ka dhintay afka wuxuu ka leeyahay aniguna waan dhiman doonaa dhimashada ayaa ii roon gabadhii timaha gaabayd xaggiisa ayay eegtay iyadoo aan wax hadal ah ku oran ayay iska tagtay gurigeedii ayayna ku karsatay bakaylihii si ay u cashayso wax yar kadib markay dibadda u soo baxday si ay u wareegto waxay aragtay Arisu oo weli isla meeshii yaala asagoo sidii quus u ah ma aysan adkaysan karin inay aragto isagoo saas u dhimanaya markaasay gurigii u kaxeysay gabadhan magaceeda waxaa la yiraahdaa Usagi aabaheed wuxuu ahaa nin buuraha kore oo caan ah igsigiisuna wuxuu ahaa inuu ka fuulo buur kasta oo dheer Usagi waxay farsamooyinka badbaadada ka baratay aabaheed oo u tababaray si adag aabaheed wuxuu ahaa sida buur weyn oo ay ku tiirsan tahay laakiin wax walba waxay isbedeleen markii aabaheed lagu eedeeyay inuu been ka sheegay markuu koray buurta Jumulangma saxaafadda ayaa weerartay inkastoo uu isagu iska indha tiray haddana masiibo ayaa dhacday maalin isagoo buur fuulaya ayuu si lama filaan ah u dhumay 2 toddobaad ayaa la raadinayay laakiin raad iyo tixraac toona lama helin saxaafadda ayaa markaas qortay inuu isagu isdilay arrintaas waxay Usagi ku noqotay darbaaxo xanuun badan oo nolosheeda bedeshay Arisu markii guriga la keenay weli waxba ma cunayo mana cabayo wuxuu dhimashada saaxiibadiis dusha ka saaray naftiisa mana rabo inuu kaligiis dunidan ku sii raaxaysto Usagi ayaa u timid waxayna ku tiri aniguba mar baan damcay inaan dhinto laakiin markaan fikiray qof walba mar buu dhimanayaa ama ciyaarta dhexdeeda ku dhimo ama marka fiisahaaga uu dhaco ku dhimo mar hadday saas tahay ugu yaraan cashadan un intaadan dhiman ka hor hadalkeedu wuxuu ahaa mid kulul oo toos ah laakiin wuxuu taabtay wadnaha Arisu Usagi waxay u sheegtay inay u badbaadisay sababtoo ah ciyaartii hore ee ay wada galeen Arisu wuxuu isku dayay inuu qof walba badbaadiyo isagoo naftiisa khatar gelinaya waxay rabtay inay wanaagaas u gudo mar haddii aadan rabin inaad dadka aragto iyagoo dhimanaya kaalay aan ciyaar kale galno ayay ku tiri Arisu markuu hadalkaas maqlay wuxuu dareemay xoog cusub wuuna soo kabsaday habeenkii waxay tageen goobtii ciyaarta waxay ahayd god dheer tunnel oo dhexdiisa uu yaalo bas weyn waxaa goobta joogay 3 ciyaaryahan oo kale oo koox ah waxay sheegeen inay wada ciyaareen 4 ciyaarood ilaa hadda mid ka mid ah saaxiibadood ayaa lugta ka dhaawacnaa taas oo xaaladda ku adkaynaysay markii waqtigii diiwaangelinta dhamaaday taleefanada ayaa soo qayliyey heerka adkaanta ciyaarta waa 4 ee garbo magaca ciyaartu waa fogaan heerka ayaa ah inaad gaarto halka ugu dambaysa gool ka hor inta uusan waqtigu ka dhamaan haddii aad si nabad ah ku gaarto waad badbaadaysaa 120 daqiiqo oo xisaabtu hoos u socoto ayaa bilaabmatay waxaa la yaab leh in fogaanta la rabo la dhex maro ay ku qoran tahay eber ma waxay tahay inaan dhex orodno wadadan weyn ayuu yiri mid ka mid ah kooxdii ninkii dhaawaca ahaa ayaa quustay waxay isku dayeen inay kiciyaan baska laakiin gaarigan oo la sameeyay sanadkii 1970 ma lahayn wax shidaal ah sidaas darteed waa inay lugahooda wax ka dayaan ninkii dhaawaca ahaa ma uusan rabin inuu ragaadiyo saaxiibadiis wuxuuna yiri iska baxa aniga halkan ayaan iska joogayaa saaxiibkiis ayaa diiday laakiin ninkii dhaawaca ahaa ayaa ku qayliyey orod ka fikir xaaskaaga iyo canuga idiin soo dhashay hadalkaas kadib ma jirin wax kale oo la yiraahdo afartii qof waxay bilaabeen inay gudaha godka u ordaan iyagoo xoogooda oo dhan isugu geeyey 10 daqiiqo ayaa gudubtay waxay u ordayeen si waali ah lambarada fogaantana way isbedelayeen inay intee in leeg u jiraan halka ay u socdaan cidna ma oga in yar kadib waxay arkeen meel biyo lagu keydiyey nin ayaa damcay inuu cabo laakiin saaxiibkiis ayaa ka reebay biyaha sun baa ku jiri karta Usagi waxay soo saartay biyo ay horay u soo qaadatay waxayna u dhiibtay Arisu markuu cabay wuxuu intii u hartay siiyey labadii nin ee kale Usagi indhaha ayay kor u taagtay iyadoo la yaaban naxariista ninkan markay xoogaan nasteen waxay sii wadeen orodkii waxay tageen meel aad u mugdi ah Usagi oo leh dareen xoogan ayaa dareentay in wax xun ay soo socdaan si lama filaan ah waxaa gudkurka ka soo baxday bahal weyn oo naxdin leh qof walba meel ayuu ku cararay si uu u dhuunto mid ka mid ah raggii ayaa gaari hoostiis galay oo badbaaday laakiin Arisu iyo Usagi waxay bilaabeen inay bahalkii la dagaalamaan markay xaaladdu xumaatay Usagi waxay shiday ul dab ah waxayna ku tuurtay afka bahalkii taas ayaa u sahashay inay baxsadaan laakiin saaxiibkii kale ma uusan nasiib badnayn bahalkii ayaa ku booday halkaasna ku cunay isagoo qaylinaya ma jirin si loo caawiyo markaasay naftooda la carareen markay xoogaa ordeen dhammaantood way daaleen ninkii suudka xirnaa ayaa dhulka fariistay isagoo leh waan isdhiibay saaxiibaday way dhinteen inkastoo aan 7 kaliya isnaqaanay waxay ii ahaayeen saaxiibo dhab ah Arisu wuxuu dareemay xanuunka ninka wuxuuna ku yiri waa inaad noolaataa si aad waxaan oo dhan xaaskaaga ugu sheegto ninkii ayaa dhiiraday markaas intii ay socdeen Arisu wuxuu arkay mooto duug ah wuxuu gartay inay tahay nooc dhif iyo naadir ah oo ku shaqaysa shidaalka naftada wuxuu xasuustay hadalkii saaxiibkiis Jota ee ahaa qalabka korontada ee aan isticmaalin meerotipska weli way shaqayn karaan wuxuu markiiba gartay in mootadan iyo baska ay isku mid yihiin oo ay shaqayn karaan markay baareen mootada bateri ma lahayn laakiin shidaal badan ayaa ku jiray maadaama baskuna uu naafta ku shaqaynayay Arisu wuxuu go'aansaday inuu shidaalka mootada geeyo halkii ay ka soo bilaabeen si uu baska u kiciyo oo ninkii dhaawaca ahaa u soo badbaadiyo tani waxay ahayd go'aan waali ah waxay ka dhignayd in Arisu uusan gaari doonin dhammaadka ciyaarta oo uu dhiman doono waqtiga waxaa ka haray 1 saac kaliya laakiin wuxuu yiri markan ma rabo inaan qof kale dhimashadiisa daawado wuxuu bilaabay inuu mootadii dib u riixo isagoo u ordaya dhankii uu ka yimid fogaantii oo markii hore ahayd 8,000 hadda waxay ku soo noqotay 7,000 dhanka kale Usagi iyo ninkii kale waxay gaareen gidaar weyn oo jidka ka xiray ma jirto meel kale oo loo socdo ma halkan baa dhammaadka ciyaarta ayay isweydiiyeen waxay go'aansadeen inay halkaas ku sugaan dadka kale waqtiga waxaa ka haray 15 daqiiqo oo kaliya
ninkii dhaawaca ahaa ee baska ku jiray wuxuu isku diyaariyey dhimashada. Si lama filaan ah wuxuu maqlay qof qaylinaya. Ma uusan rumaysan karin in qof uu u soo noqday si uu u badbaadiyo. dhankii kale ee godka ninkii suudka xirnaa ayaa soo saaray sawirka xaaskiisa. canuga ayaa la rabay inay dhasho xilliga dayrta laakiin nolosha ayaan la garan karin. isla markaas waxay maqleen dhawaaq weyn. gidaarkii dambe ayaa bilaabay inuu gariiro. biyo aad u badan ayaa soo jebiyey gidaarkii. biyo mareen weyn ayaa godkii soo dhex galay sidii bad kacday. ninkii suudka xirnaa wuu daalay wuu kufay markiiba biyihii ayaa la tageen. Usagi waxay u orday dhankii ay ka timid iyadoo neefteedu ku dhowdahay inay godo. xilligaas waxaa soo muuqday baskii oo uu wado arigiisu. wuxuu gacantiisa ka soo bixiyey albaabka si uu Usagi u qabto. geeri iyo nolol waxay u dhexaysay il ilbiriqsi. indhaha ayay isku qabteen. markay dib u furteen waxay ku dhex jireen baskii. dhammaantood way badbaadeen inkastoo ay dhaawacyo yaryar qabaan. markay gaarigii ka soo degeen waxay arkeen wax la yaab leh. baska dushiisa waxaa ku qornaa ereyga gool. halkaas ayay ka garteen in ciyaarta bilowgeediiba loo sheegay in halka looga baahan yahay ay tahay baska laftiisa. lambarada taleefanka ku qornaa waxay u sheegayeen fogaanta ay u jiraan baska. markay ordayeen way ka fogaanayeen dhammaadkii waana sababta ay lambaradu u kordhayeen. waxay ahayd inay eber ahaadaan. nasiib darro waxay garteen goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. inkastoo arigiisu uu guulaystay haddana 2 qof ayaa ku dhintay ciyaarta. markay baxayeen ninkii dhaawaca ahaa ee badbaaday wuxuu yidhi haddii aan sii noolaano mar kale aan kulanno. arisu iyo gabadha geesiyada ah ee Usagi oo hadda noqday 2 saaxiib oo isku tiirsan ayaa go'aansaday inay raadiyaan meel sir ah oo la yiraahdo xeebta. waxay aaminsan yihiin in meeshaas laga heli karo jawaabta masiibada. laakiin in magaalada Tokyo ee baaxadaas leh laga helo hal meel ma ahan shaqo fudud. waqtiguna waa cadowgooda koowaad waayo fiisahooda nolosha waxa uga haray kaliya 3 maalmood. haddii 3daas maalmood ay dhamaadaan iyagoo aan ciyaar cusub ka qayb gelin waa geeri toos ah. maalintii arisu wuxuu Usagi ka baranayay qaabka wax loo ugaarsado iyo sida duurka loogu noolaado. habeenkiina waxay dhex mushaaxayeen goobaha ciyaaraha dhimashada si ay xog uga helaan xeebta. habeenada ka mid ah iyagoo dhuumanaya ayaa waxay arkeen koox ciyaartoy ah oo aad u qalabaysan. gacmahooda waxaa ku xirnaa furayaasha armaajooyinka taas oo soo xasuusisay arisu ninkii murqaha weynaa ee ay horay isugu arkeen ciyaartii dhuumashada. waa hubaal kooxdani waa isku xiran yihiin. markii ciyaartu dhamaatay arisu iyo Usagi waxay isku dayeen inay dabagalaan. naxdin iyo layaab. kooxdani waxay wateen gawaari shaqaynaysa. arisu maskaxdiisa ayaa markiiba shaqaysay wuxuuna fahmay in ay jirto koox si gaar ah u aruurisa gawaarida duuga ah ee weli shaqeeya. ayagoo ordaya ayay gawaaridii raad goobeen ilaa ay yimaadeen dhul ka baxsan magaalada oo badda ku dhow. indhahooda ma aysan rumaysan waxa ay arkeen. dhisme hotel oo aad u weyn ayaa iftiin layaab leh ka baxaya. waa sidee meeshani koronto ku heshay ayuu arisu isweydiiyey isagoo layaab la noqday. si lama filaan ah. jug. gadaal ayaa si xun loogaga soo booday. markii ay indhaha kala qaadeen waxay isku arkeen gudaha hotelkii weynaa. meeshu ma ahan sidii ay filayeen waa meel waali ah. waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh kuwaas oo dhammaantood wada xiran dharmaydhasho oo qura. waxaa goobtii soo dhex istaagay nin labis layaab leh xiran oo koofiyad weyn madaxa u saaran tahay magaciisuna yahay Hatter. isaga ayaa ah boqorka iyo aabaha meeshan. Hatter ayaa dhoola cadeeyey wuxuuna amray in la furo albaab weyn oo qarsoodi ahaa. markii albaabkii la furay arisu indhihiisa ayuu cadeeyey. gidaar aad u weyn ayaa waxaa ku dhigan dhammaan kaararka turubka in badan oo ka mid ahna calaamad isku talaab ah ayaa lagu dhuftay oo la helay. Hatter ayaa cod weyn ku yidhi magaaladan cid lama noqon ee idinka ayaa soo galay adduun kale. si aad halkan uga baxdaan waa in la helaa oo la wada aruuriyaa dhammaan kaararka turubka ee ciyaaraha dhimashada. hal qofna ma awoodo keligiis waana sababta aan u dhisnay hoteelka xeebta. hoteelkani wuxuu leeyahay matooro dab dhaliya iyo biyo roobaad la sifeeyey iyo weliba bakhaaro hub ah oo ay ciidamo gaar ah ilaaliyaan. Hatter wuxuu u sheegay inay leeyihiin 3 sharci oo aan la jebin karin. midda koowaad qof kasta waa inuu xirto dharmaydhasho si uusan u qarin hub. midda labaad kaar kasta oo la soo helo waa hantida hoteelka qofkii kaar soo helana darajadiisa ayaa kor loo qaadayaa ilaa laga gaarayo maalinta qofka ugu sareeya la dhoofin doono. arisu wuxuu iscelin waayey wuxuuna weydiiyey haddii aan diidno shuruudahaas maxaa dhacaya. Hatter wejigiisa ayaa isbedelay indhihiisa ayaa casaan noqday wuxuuna si qabow u yidhi sharciga saddexaad qofkii khiyaano sameeya ama diida amarada xukunkiisu waa geeri toos ah. arisu neefta ayaa ku dhigtay. wuxuu xaqiiqsaday hal shay halkan ma ahan gabaad ee waa god libaax. markii hore naftooda ayay u baqayeen laakiin hadda waxay raaceen doon aan la ogeyn meel ay ku degi doonto. si khasab ah ayaa loogu xiray jijimaha darajada dharmaydhasho ayaa loo soo tuuray waxayna noqdeen maxaabiis ku jirta xabsi u eg janno laakiin dhab ahaan ah cadaabta adduunka. habeenkii markii uu dhacay hoteelkii xeebta wuxuu isku bedelay meel ka baxsan caqliga bini'aadamka. ciyaartoydii oo dhan iyagoo xiran dharmaydhasho ayaa isku dhex daray khamri muusig qaylo dheer iyo cayaaro waali ah. waa dad iska dhaadhiciyey inay iloobaan dhimashada berito sugaysa. Usagi iyadoo la yaaban xaaladooda ayaa si hoose u tiri dadkani xaqiiqda ayay ka cararayaan si ay u iloobaan cabsida. si lama filaan ah. aamusnaan ayaa goobtii ku habsatay. dhammaan dadkii waalnaa ayaa durbadiiba u yaacay dhanka hoolka weyn iyagoo u qaylinaya sidii ciidan la soo tababaray. hogaamiye Hatter ayaa masraxa soo istaagay. wuxuu bilaabay khudbad dareen iyo xamaasad leh. wuxuu u hadlayay sidii madaxweyne qaran oo kale. tani waa dagaal aan kula jirno cabsida. maalintii aan adduunkeeni dib ugu noqon lahayn way dhowdahay ayuu ku qayliyey. dadkii hoos taagnaa waxay u ruxeen gacmaha sidii dad la sixray iyagoo u arkay in Hatter yahay hogaamiye badbaadiye ah. balse dhab ahaan wuxuu u isticmaalayay inay yihiin jaranjaro uu isagu ku baxsado. markii khudbadii dhamaatay ciyaartoydii waxaa loo qaybiyey gawaari si ay u aadaan ciyaaraha dhimashada. arisu iyo Usagi waa la kala saaray. arisu wuxuu ishiisa qabtay wiilkii timaha caddaa ee Jishiya iyo gabadh kale oo gees iska taagan kuwaas oo u muuqday inay wax weyn qorsheynayaan. ciyaaraha caawa la galayo waa kuwa wata weji kasta oo nafta lagu waayi karo. Usagi waxay gashay ciyaar u baahan maskax iyo xisaab taas oo ay si geesinimo leh uga soo gudubtay. balse arisu sheekadiisu way ka duwan tahay. arisu waxaa lagu daray koox ay hogaaminayso gabadh ka tirsan madaxda hoteelka oo lagu magacaabo aan. ujeedada aan waa in ay tijaabiso caqliga arisu si ay u ogaato inuu mudan yahay inuu noqdo madax sare. kooxda waxaa sidoo kale ku jirta gabadh qurux badan oo Queen la yiraahdo iyo wiilkii farsamayaqaanka ahaa ee Tata oo horay uga soo badbaaday ciyaartii dhuumashada. ciyaartan cusub waxay ka dhacaysaa qol dhulka hoostiisa ah oo ah kaydka biyaha. darajada ciyaartu waa dheeman 4 ah. waana kaarkii dheeman ee ugu dambeeyey ee uu hoteelku u baahnaa. magaca ciyaartu waa leyrka nalka. heerku wuxuu ahaa mid fudud oo argagax leh. waxaa jira 3 furayaal A, B iyo C. kaliya hal fure ayaa daaraya nalka ku dhex jira qol xiran oo muraayad ah. haddii albaabka qolka nalku uu furan yahay ciyaartoydu waxay riixi karaan furaha hal mar oo qura. haddii albaabku xiran yahay furaha waa la riixi karaa intii la doono.
balse haddii qof uu ku dhex jiro qolka nalka ama furaha nalku daaran yahay albaabku si toos ah ayuu u xirmayaa wuu qufulmayaa hal fursad oo keliya ayay leeyihiin inay ku sheegaan furaha saxda ah haddii ay qaldaan si lama filaan ah biyo ayaa qolkii ay joogeen ka soo burqaday biyuhu kor ayay u soo kacayaan saqafkana waxaa ku xihan fiilooyin koronto oo qaawan marka biyuhu ay gaaraan fiilooyinka koronto 100 voltage ah ayaa biyaha dhex mari doonta dhammaantoodna way dhiman doonaan naxdin awgeed hal wiil oo ka mid ah kooxda ayaa taabtay fiilada korontada iyadoo uusan roobku gaarin korontadii ayaa ninkii dambas ka dhigtay indhahooda hortiisa meydkiisii ayaa biyaha dhex sabaynaya wakhtigu wuu gabaabsi yahay taata ayaa soo jeediyey qorshe laakiin aan ayaa tidhi waan ogahay jawaabta balse waxaan rabaa inaan arko inuu ariisu xalin karo ariisu neefta ayaa ku dhigtay biyuhu waxay gaareen laabtooda wuxuu xiray indhihiisa maskaxdiisu waxay u shaqaynaysaa sidii matoor haddii albaabku xiran yahay waan bedeli karnaa marar badan durbadiiba indhaha ayuu kala qaaday waan helay ayuu ku qayliyey wejigiisa waxaa ka muuqday iftiinka guusha gabadhii aanna dhoola caddayn ayaa ka soo muuqatay ariisu qorshahan ayuu dejiyey albaabka ayuu xiray marka hore kadibna wuxuu daaray furaha e wuxuu sugay in muddo ah kadib furaha e ayuu damiyey markaas ayuu amray in albaabka la furo markii albaabkii la furay wuxuu daaray furaha b nalkii ma uusan daamin dadkii qaar baa yidhi waan gubanay jawaabtu waa sii miyaa ariisu wuxuu ku yidhi kwiina gudaha gal oo taabo nalka ma kulul yahay mise waa qabow kwiina nalkii ayay farta saartay wuu kulul yahay ariisu iyo aan ayaa isku mar ku wada qayliyey jawaabta saxda ah waa furaha e mucjiso albaabkii waa la furay ciyaartiina waa lagu guulaystay caqliga ariisu wuxuu ahaa in haddii uu nalka ee daaro muddo nalka dhalada ah wuu kululaanayaa markuu damiyo kulaylka ayaa ku haraya maadaama aanu b ahayn kulaylkana uu muujinayo inuu horay u daarnaa jawaabtu shaki la'aan waa e heerka guushoodu waxay noqotay 100% habeenkii markii ciyaarta laga soo laabtay waa la wada guulaystay hoteelka dhexdiisa waxaa ka bilowday dabaaldeg iyo farxad waali ah qof walba wuxuu u dabaaldegayaa nolol cusub oo uu maanta dib u helay ariisu wuxuu dadka dhexdiisa ka dhex raadiyey usaagi markii ay is arkeen indhahooda ayaa farxad isula hadlay inaad noolaato waxay lahayd dareen aad u macaan kwiina ayaa u soo dhowaatay labadooda iyadoo dhoola caddaynaysa waxayna tidhi maadaama aad isku fiican tihiin maxaad isku guursan weydeen noloshan gaaban waa in wakhtiga laga faa'iidaystaa laakiin farxaddaasi ma waarin si lama filaan ah waxaa goobtii soo galay koox hubaysan oo wejiyadoodu ay ka muuqato naxariis darro waxaa horkacayay ninkii murqaha weynaa ee aguuni kwiina ayaa si hoose ugu tiri ariisu kuwani waa garabka ciidanka ee hoteelka haddii aad rabto inaad nabad ku noolaato marna ishaha ku gubin aguuni wuxuu ahaan jiray askari waana ninka gacanta ku haya dhammaan hubka xeebta isla markiiba aguuni wuxuu indhaha ku dhuftay usaagi isagoo xoog ku doonaya inuu la tago hoteelku wuxuu qarka u saarmay dagaal dhiig ku daato balse xilligii ugu xumaa waxaa soo dhex galay haatar iyo ciidankiisii waa laba awoodood oo kala duwan garabka ciidanka iyo garabka fikradaha in muddo ah ayay is eegayeen iyagoo isku hubaysan ugu dambayntii dib ayay u wada gurteen laakiin colaadu waa mid muuqata oo maalin uun qarxi doonta dhacdadaas kadib haatar wuxuu amray in madaxda sare ay shir degdeg ah isugu yimaadaan ariisu isagoo hadda ka mid ah madaxda wuxuu arkay wiilkii timaha caddaa ee jishiya oo isna meesha fadhiya markii ay miiska soo wada fadhiisteen waxay soo bandhigeen guushii maanta kaararkii waa la wada helay laakiin hal kaar ayaa dhiman waa kaar aan weligiis la arkin kaasoo ah kaarka wadnaha ee lambarka 10 ah kaararka wadnuhu waa kuwa ugu xun adduunkan waayo waxay ku cayaaraan dareenka iyo qalbiyada bini'aadamka waxayna u baahan yihiin in la iskhiyaano oo la isdilo qof ka mid ah madaxda ayaa soo jeediyey fikrad arxan darro ah maadaama ciyaarta wadnuhu ay tahay khiyaano aan soo kaxayno dadka aan wax qiimo ah lahayn si haddii ay dhintaan aysan macno inoo samayn sida ciyaartii hore ee ariisu uu saaxiibadiis ku waayey ninkani wuxuu rabay in dad la gowraco si iyagu u noolaadaan markii uu taas maqlay haatar ayaa isagoo xanaaqsan miiska gacanta ku dhuftay garac yahow ayuu qayliyey anigu uma baahni maskaxdaada yaryar haddiiba ay timaado ciyaarta wadnaha waxaan ku galayaa geesinimo waxaana hubaa 100% inaan anigu guulaysan doono haatar wuu waashay qof kasta oo madasha fadhiyeyna taas wuu fahmay ariisu isagoo weli baadi goob ugu jira xogta hoteelka ayaa jidka dhexdiisa kula kulmay laba gabdhood oo yaryar wuxuu isku dayay inuu la hadlo si uu xog uga helo laakiin gabdhihii wejiyadooda naxdin ayaa ka muuqatay durbadiiba dib ayay u ordeen iyagoo sidii waxba hal arkay kala diday labadan gabdhood si fiican u xasuusnaada gadaal ayay sheeko weyn ku yeelan doonaan markii uu u soo dhawaaday goob mugdi ah indhihiisu waxay qabteen argagax haan weyn oo qashinka lagu guro ayaa dhiig ka daaya markuu gudihiisa eegay waxaa isdul saaran meydad fara badan oo dhiigoodu weli qoyan yahay cid isagoo la yaaban ayuu maqlay cod gadaashiisa ah waa jishiya wiilkii timaha caddaa oo ay la socoto kwiina jishiya ayaa si qaba u yidhi miyaad la yaabtay tani waa wejiga dhabta ah ee xeebta qof kasta oo sharciga jabiya xukunkiisu waa in haantan lagu dhex tuuro isagoo meyd ah jishiya wuxuu u sheegay ariisu in maanta uu haatar u baxay ciyaar wuxuuna ku daray xog halis ah haatar wuu sii daciifayaa garabka ciidankuna xoog ayay la soo baxayaan haddii ay iyagu la wareegaan hoteelka meeshani qabuurahaynu ku noqon doontaa sidaa darteed caawa waxaan rabaa inaan xado dhammaan kaararka turubka waana in aad ila shaqaysaa ariisu isagoo doonaya inuu adduunkan ka baxsado wuu aqbalay dalabkii subaxdii xigtay qolka qaliinka ee dhulka hoostiisa ah masiibo ayaa dhacday aan gabadhii dhakhaatiirta ahayd ayaa taagan miis qaliin miiska waxaa saaran mayd waa haatar boqorkii iyo asaasigii hoteelka ayaa la dilay qof walba wuxuu u haystay inuu ciyaar ku dhintay balse aan markii ay meydkiisa baartay waxay xaqiijisay in xabad lagu dhuftay tani ma ahayn ciyaar ee waxay ahayd shirqool qaarijin ah madaxdii hoteelka ayaa isku raacay in warkaan la qariyo si uusan argagax u dhex gelin ciyaartoyda laakiin sida sharciga hoteelku yahay qofka xilka la wareegaya waa ninka lambarka labaad ku jira balse niraagi ninkii waalnaa ee wejiga iyo carabka ka mudmudnaa oo ka tirsan garabka ciidanka ayaa qori la soo dhex istaagay wuxuu si qaylo ah u diiday in xilka si nabad ah lagu wareejiyo maanta laga bilaabo awoodda anagaa leh waxaan u codaynaynaa in aguuni uu noqdo boqorka cusub ayuu ku qayliyey markii uu arkay in dadku aysan raalli ahayn mindi dheer ayuu la soo baxay isagoo cid walba ku cabsi gelinaya inuu gowracayo qasab iyo cabsi darteed aguuni ayaa loogu codeeyey inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee xeebta hil wareejinta kadib aguuni wuxuu qaatay baqshad madow oo ay ku jirto furaha sirta baswordka sanduuqa lagu keydiyo kaararka isla daqiiqadaas qorshihii jishiya ayaa dhaqan galay ariisu wuxuu si dhuumasho ah ku galay qolka boqorka usaagi iyo kwiina ayaa bannaanka u taagan si ay dadka u eegaan jishiya ayaa raadiye ugala hadlayay ariisu wuxuuna u sheegay inuu tago armaajada ariisu wuxuu helay sanduuqii birta ahaa garaac lambaradan ayuu yidhi jishiya 8 eber 2 2
jishiya wuxuu is yidhi lambarkan waa kii ku xardhanaa kaatunka haatar ariisu wuxuu si degdeg ah u riixay 8 eber 2 baswordku waa qaldan yahay ariisu wuxuu is yidhi mar kale ku celi laakiin si lama filaan ah raadiyihii uu jishiya kala hadlayay ayaa dansaday jishiya ma imaqlaysaa ayuu ariisu si argagax leh u yidhi qolka gadaashiisa ayaa laga maqlay shanqar markuu ariisu gadaal u eegay waxaa hor taagan niraagi aguni iyo ciidankooda waxaana la socda jishiya haa dilakan ayuu qayliyey niraagi ariisu waa la qabtay si xun ayaa loo garaacay ilaa uu dhiig ma tegey waxaana lagu dhex tuuray qol madow oo aan iftiin lahayn sheekadu dhanka kale ayay ka socotaa kuwiina waxay taagan tahay bannaanka qolka madaxda iyadoo dhinaca u fiirinaysa waxaana u yimid jishiya waxay u muuqdaan kuwa guulaystay laakiin sidee jishiya ninkan caqliga badan ee timaha cadda wuxuu ogaa in baqshada madow ee aguni la wareegay aysan ku jirin warqad lambar ah ama warqad maran markii aguni uu baqshada furayay jishiya ishiisu ma saarnayn warqadda wuxuu si fiican u daawanayay indhaha aguni wuxuu arkay in aguni uu durbadiiba jaleecay sawir gidaarka weyn ee qolka ku dhigan jishiya maskaxdiisa ayaa durbadiiba isku xirtay hujooyinka wuxuu xaqiiqsaday in sanduuqa dhabta ah ee kaararka turubka lagu keydiyo uusan ahayn kan uu ariisu raadinayay balse uu yahay mid ku dhex qarsoon gidaarka dambe ee sawirka weyn isagoo aad u degan jishiya wuxuu u dhaqaaqay dhankii gidaarka sawirka lahaa wuxuu riixay meel qarsoon durbadiiba sanduuq bir ah ayaa soo baxay gudihiisana waxaa ka buuxay dhammaan kaararkii turubka ee nolosha uu horseedayay jishiya wuxuu dhoola caddayn qabow isagoo kaararkii jeebka ku ritay ariisu wuxuu noqday qalab la isticmaalay oo la tuuray dhanka kale masiibo ayaa ku habsatay usaagi markii ariisu la qabtay iyana waa la qafaashay waxaa qolkiisa la aaday niraagi ninkii wejiga iyo carabka biro ku mudnaa kaasoo u dhaqmaya sidii waraabe hilib helay wuxuu usaagi ku tuuray sariirta isagoo qosol waali ah qoslaya niraagi waa dambiile aaminsan in adduunkan cusubi uu yahay janno maxaa yeelay sharci iyo boolis midna ma jiraan wuxuu aaminsan yahay in awoodda dilka iyo kufsigu ay yihiin dabeecadda dhabta ah ee biniaadamka usaagi way ooyeysaa laakiin ma ahan oohin quus ah iyadoo niraagi uu isku dayayo inuu xoog u sheegto ayaa si lama filaan ah usaagi waxay gacanta la heshay biirtii fiiqnayd ee ugu mudnayd afka iyo carabka si xoog leh ayay ula jiidatay niraagi ayaa dib u booday isagoo dhiig afka ka tufaya xanuun darteedna indhaha isku qabtay laakiin daqiiqadaas gebi ahaanba dhismihii weynaa ee hoteelka xeebta waa mugdi dhowr ilbiriqsi kadib nalkii ayaa soo noqday balse iftiinkiisu wuxuu ahaa mid guduudan oo cabsi xambaarsan jishiya iyo kuwiina oo faraxsan ayaa ku dhawaaday albaabka weyn ee laga baxo hoteelka balse markii ay cagta bannaanka dhigi lahaayeen iftiin laysar guduudan ah oo aad u xoog badan ayaa sidii roobka dhulka ugu soo hoobtay wuxuuna xiray dhammaan albaabadii iyo gidaaradii laga bixi lahaa hoteelkii xeebta oo ahaa meesha keliya ee ay gabaadka ka dhiganayeen ayaa isku beddelay xabsi weyn oo aysan cidna ka bixi karin durbadiiba sameecadaha waaweyn ee dhismaha ayaa laga maqlay cod mashiin oo aad weyn telefoonadii qof walba jeebka ugu jirayna hal mar ayay wada dhaceen usaagi iyadoo ka faa'iidaysanaysa jahwareerka ayaa ka fakatay niraagi waxayna u orday dhankii hoolka weyn dhammaan dadkii hoteelka ku jiray ayaa ku soo xoomay bartamaha hoolka iyagoo la yaaban waxa dhacaya markii ay usaagi soo gaartay bartamaha indhaheedu waxay qabteen arrin argagax leh bartamaha dhulka waxaa dhabar u yala maydka gabar dhalinyaro ah waa mid ka mid ah labadii gabdhood ee ariisu uu isku dayay inuu la hadlo habeenkii hore laabta ayay mindi kaga mudan tahay dhiigeeduna wuxuu qariyey mutuleelka dhulka telefoonadii ayaa shaashadaha soo saaray qoraal xambaarsan masiibo ciyaartu waxay ka bilaabatay hoteelka xeebta darajada ciyaarta kaarka wadnaha ee lambarka 10 magaca ciyaarta ugaarsiga saaxirada qof walba uu gariiray kaarka wadnaha ee lambarka 10 waa kaarkii ugu xumaa ugu dhibka badnaa uguna arxan darrada badnaa adduunkan waana kaarkii keliya ee ay u baahnaayeen si ay u wada guulaystaan laakiin xaaladdiisu waa mid culus telefoonkii ayaa sii waday sharaxaadda gabadhan yar waxaa dishay saaxirad shar leh saaxiradaasi idinka ayay idinku dhex jirtaa saaxiradu macnaheedu ma ahan inay tahay dumar waa magac u yaal qofka gabadhan dilay ujeeddada ciyaartu waa in la helo saaxirada lana geeyo bannaanka laguna dhex gubo dabka xukunka si ciyaarta loogu guulaysto wakhtiga idin haray waa 2 saacadood si lama filaan ah daaqadaha markii laga eegay bannaanka barxadda hoteelka waxaa halkaas ka huray dab aad u weyn oo u eg fulkaano qarxaysa waa dabka xukunka dadkii hoteelka isugu yimid is-aaminaad darro ayaa dhex gashay mid walba kan kale ayuu eegayaa saaxirada gabadhan dishay waa midkood shaki naxdin iyo baqdin ayaa erka isku shareeray bartamaha hoolka weyn waxaa yaalla maydka gabadh yar oo la oran jiray momoka saacaddu way socotaa qof walbana baqdin ayuu la gariirayaa yaa ah saaxirada dhiigyacabka ah ee dishay gabadhan niraagi ninkii wejiga biro ku mudnaa ee waalnaa ayaa qorigiisii kor u qaaday isagoo qosol shaydaan qoslaya indhihiisu waxay qabteen asaaxi oo ahayd saaxiibtii ugu dhoweyd ee momoka maadaama aynu garan lanahay saaxirada ayuu yidhi niraagi aan dabka ku tuurno saaxiibteed asaaxi markii ay ciidankii hubaysnaa isku dayeen inay qabtaan asaaxi waxaa soo dhex booday usaagi iyo aan gabadhii dharka caddaa usaagi ayaa ku qaydisay waa walatayn miya caddayn ma haysatiin aad qof ku gubtaan laakiin dadkii argagaxsan ayaa markiiba arkay wax la yaab leh gacmaha aan waxaa ka daayay dhiig cas niraagi ayaa durbadiiba qorigii ku fiiqay aan ahaa dhiig baa kugu yaalla adigaa ah saaxiradii ayuu ku qayliyey aan iyadoo aad u degan ayaa gacmaheeda kor u qaaday dhiiggani ma ahan midka momoka ayay tiri dadkii hoolka fadhiyey ayaa aamusay waa dhiigga haatar waxaan soo baaray meydkiisa haatar muu dhiman ciyaar dhexdeed ee xabad ayaa lagu dhuftay hubkii lagu dilayna waa hubka hoteelkan yaalla gacan ku dhiiglaha dhabta ah halkan ayuu inagu dhex jiraa warkani wuxuu noqday onkod ku dhacay qalbiyada dadka qof walba wuu naxay tani miyay ka dhigan tahay in saaxiradii gabadhan dishay iyo qofkii haatar dilay ay isku mid yihiin ka hor inta aysan aan hadalkeeda dhammayn mid ka mid ah ciidanka ayaa toori weyn la dhex maray gabar meesha taagnayd gabadhii dhiig ayaa afka ka soo burqaday dhulkana way ku dhacday aguni boqorkii cusbaa ee xoogga ku qabsaday hoteelka ayaa soo hor istaagay dadkii wejigiisa naxariis kama muuqan wuxuu ku dhawaaqay amar argagax leh oo taariikhda galay maadaama saaxiradii ay isqarinayso garabka ciidanku qofna lagama tagayo qof kasta oo aan ciidanka ka tirsanayn waa saaxirad haddii aysan saaxirada dhabta ah isoo dhiibin dhammaantiin naarta ayaan idin gelinaynaa hadalkaas wuxuu noqday fooridii dhimashada niraagi ayaa farxad la waashay dila dhammaantood wada dila ayuu qayliyey isagoo qorigiisa dadkii ku dhex jeedinayo masiibo aan la qiyaasi karin ayaa bilaabatay dhiig ayaa gidaarada qooyey dadkii oo qaylinaya ooyaya oo isjiiraya ayaa jiho kasta u kala orday ciidankii hubaysnaa ee hoteelka ayaa bilaabay gowrac wadar eeda dadkii ay dileen xitaa ma aysan reebin ee daaqadaha ayay ka tuurayeen si ay ugu ridaan dabka xukunka ee bannaanka ka baxaya adduunkii wuxuu isku beddelay cadaab dhab ah dhanka kale qol madow oo aan cidi maqlayn dhexdiisa ariisu wuu xiran yahay isagoo dhulka ku garaacayo balse codkiisu ma baxayo
Usagi, Asahi iyo wiilkii Tata ahaa iyagoo dhulka gurguranaya kana dhuumanaya rasaasta ayaa go'aansaday hal arrin waa inay Arisu helaan ka hor inta aysan kooxdan dhiigyacabka ah gowracin. Halka ay rasaastu sida roobka uga dayso daafaha hoteelka xeebta, Jishiya iyo gabadhii Queen waxay gabaad ka dhigteen qolka kamaradaha ee hoteelka laga ilaaliyo. Shaashadaha ayay ka daawanayaan sida bini'aadamku isu gowracayo. Jishiya wuxuu si degan u yiri haddii la iskumaado qofna ma helayo saaxirada dhabta ah. Queen indhaheedu waxay qabteen hal qol oo ka duwan kuwa kale. Waa qolka baaritaanka meydadka. Waxay arkeen aan gabadhii dharka cadda oo si dhuumasho ah u gurguranaysa iyadoo isku dayaysa inay hesho faraha ku yaala hubkii lagu dilay Momoka. Aan waxay ogaatay in saaxirada dhabta ah aysan ahayn qof ordaysa ama dadka leynaysa ee ay tahay qof waqtiga isdaafinaysa ama gumaadkan dhexdiisa si dhuumasho ah dadka ku sii leynaysa. Queen way ogtahay in aan ay tahay rajada kaliya ee xalka lagu heli karo, sidaas darteed waxay go'aansatay inay nafteeda u hurto si ay u ilaaliso. Isla markii ay Queen qolka dibadiisa istaagtay, waxaa hor yimid ninkii ugu argagaxa badnaa garabka ciidanka. Waa Last Boss, gacantana wuxuu ku sitaa seef dheer oo dhiig ka tifeeyo. Orod oo cadaynta raadi ayay Queen ku qaylisay iyadoo bareejo diyaar u noqotay inay gacmo ka hadal la gasho Last Boss. Dhanka kale Niragi wuxuu fuulay saqafka ugu sarreeya dhismaha. Isagoo isticmaalaya qori weyn oo kuwa wax shiisha ah, wuxuu hal u gaarsanayaa dadkii naftooda la cararayay. Wuxuu dab qabadsiiyey bakaaradii hoteelka, qiiq madow iyo olol weyn ayaa isqabsaday. Qaylo, oohin iyo olol dadkii waxay ku qasbanaadeen inay barxadda u soo baxaan, halkaas oo uu Niragi si naxariis darro ah ugala dhacayo rasaas. Niragi dabeecadiisan wuxuushnimada ah ma ahan mid dalad ah. Markii uu adduunka caadiga ah joogay wuxuu ahaan jiray wiil daciif ah oo iskuulka lagu dhibaateeyo, laakiin ciyaarahan ayaa u rogay dhiigyacab aaminsan inuu isagu yahay mas'uul. Laakiin si lama filaan ah, Jishi ayaa dhabarka ka soo istaagay Niragi. Ciyaartan korontada ay isticmaalayso ma ahan matooradii aan isku halaynaynay ee waa korontada ugu weyn hoteelka, ayuu yiri Jishiya isagoo muujinaya dhoola cadayn sarreysa. Taasi waxay la macno tahay in dadka ciyaarta maamulaya ay inagu dhex jiraan. Tilaabada koowaad waa inaan idin dabar gooyaa. Niragi ayaa xanaaq la gariiray isagoo qorigii la soo jeestay, laakiin Jishiya ayaa aad uga dheereeyay. Wuxuu soo saaray bambo gacmeed uu isagu farsameeyay oo ka kooban kiimiko iyo dab. Niragi dab ayaa qabsaday. Isagoo ooyaya oo gubanaya ayuu ka soo dhacay saqafkii ugu sarreeyay ee hoteelka, wuxuuna ku hoobtay dhulka. Isla waqtigaas dagaalkii Queen iyo Last Boss ayaa meel xun maraya. Queen hub ma haysato halka Last Boss uu seef la dhacayo. Laakiin Queen sir ayay qarinaysay. Waxay ahayd khabiir ku xeel dheer cilmiga dagaalka gacanta, kaas oo aabaheed uu soo baray carruurnimadeedii. Inkastoo ay dumar tahay hadda, Queen waxay xusuusatay sidii aabaheed u diiday dooqeeda nolosha iyo sidii hooyadeed ay ugu ogolaatay inay noqoto qofka ay doonayso. Taa beddelkeeda Last Boss wuxuu ahaa nin adduunka ka quustay oo jidkiisa oo dhan qad ku xardhay si uusan weligiis bulshada dib ugu laaban. Laba qof oo adduunkoodii hore ka soo cararay ayaa isfood saaray. Queen iyadoo dhiig baxaysa ayay xusuusatay codkii aabaheed, markaad darbaaxo go'aan ah ridayso waa inaadan marna ka labalabayn. Si xawli ah ayay u booday waxayna lugta la heshay wejiga Last Boss. Jug, ninkii cabudsanaa ayaa dhulka ku dhacay isagoo miir la. Queen way guulaysatay. Halka uu dhiigu daadanayo, Usagi, Tata iyo Asahi waxay dhex mushaaxayaan dariiqyada hoteelka iyagoo raadinaya Arisu. Waxay heleen mid ka mid ah ciidankii hubaysnaa oo qol ku dhex gabanaya maadaama uusan doonayn inuu dadka layo. Usagi ayaa isku duubtay, fadlan. Arisu meel buu ku xiran yahay, ishii aan ka gaari weynona wuu dhimanayaa. Xagee bay geeyeen? Wiilkii ayaa tilmaamay qolkii mugdiga ahaa. Qolka dhexdiisa Arisu wuxuu ku jiraa xaalad nafla caari ah. Gacmaha iyo lugaha ayaa ka xiran, afkana cajalad ayaa looga duubay. Wuu daalan yahay, rajo xumo ayaana dilaysa. Si lama filaan ah, xusuustiisa waxaa ku soo dhacay saaxiibadiisii dhintay, Karube iyo Jota. Wuxuu maqlay codkooda oo leh, Arisu, waa inaad noolaataa. Si noolow adigoo anaga inoo matalaya. Erayadaas ayaa siiyey awood aan caadi ahayn. Arisu wuxuu bilaabay inuu dhulka isku xoqo isagoo gurguranaya ilaa uu wejiga marmarka dhulka ku ishqay. Wuxuu xoqay cajaladii afka uga duubnayd ilaa uu ka jeexay. Markaas buu codkiisii ugu dheeraa ku qayliyey, caawimaad. Isla daqiiqadaas albaabkii qolka ayaa xoog lagu soo jebiyey. Banaanka waxaa ka socda buuq, ciidankuna gowracoodii may joojin. Arisu isagoo neeftuuraya ayuu bilaabay inuu xaaladda la faguro. Wuxuu eegay Usagi iyo Tata wuxuuna ku yiri, haddii aan anigu ahaan lahaa saaxirada maxaan samayn lahaa? Haddii ujeedadu tahay in ciyaarta la guuldaraysto, saaxiradu waa inay ciidanka caawiso oo ay dadka wada layso. Laakiin kani waa kaarka wadnaha. Kaararka wadnuhu awood iyo gumaad shaqo kuma laha, waxay ku ciyaaraan maskaxda iyo qulubta dadka. Ujeedada ciyaartan waa inay isku dirto si aan isku xasuuqno, kadibna rajadu inaga dhimato. Isla daqiiqadaas barxadda hoteelka, Aguni oo ah ninkii gumaadkan bixiyey amarkiisa ayaa taagan isagoo ku tikaya dabka xukunka ee baxaya. Ninkan aan naxariista lahayn, indhihiisa waxaa ka muuqata murugo qoto dheer. Wuxuu soo xusuustay saaxiibkiisii ugu dhawaa ee Hatar. Beri hore Hatar wuxuu ahaan jiray mulkiile goob lagu caweeyo, Agunina wuxuu ahaan jiray tuug awood leh. Laakiin markii ay adduunkan yimaadeen, waxay isbalansadeen inay dadka badbaadiyaan. Laakiin hadda wax walba way burbureen, gacmihiisuna dhiig ayay ka dheregsan yihiin. Dhanka kale qolka baaritaanka, aan gabadhii dharka cadda ayaa indhaha ku taagtay muraayad weynayso. Waan helay ayay tiri. Waxay aragtay faraha ku yaala hubkii lagu dilay Momoka. Markii ay magaca dambiilaha ogaatay, naxdin darteed ayay dhabarka u yara guratay. Laakiin markii ay albaabka furtay, gacan qalafsan oo bir wadata ayaa madaxa lagaga dhuftay. Aan dhulka ayay ku dhacday iyadoo miir beel ah. Waqtiga ciyaarta waxaa ka haray 20 daqiiqo oo qura. Arisu maskaxdiisa ayaa hilaacday. Waan gartay ayuu si hoose u yiri. Indhihiisu waa kala baxeen sidii qof xujo weyn maskaxdiisa ka xaliyay. Garabka ciidankii hubaysnaa ee uu hogaaminayay Aguni ayaa go'aansaday inay gowracaan qof kasta oo hoteelka ku haray, kadibna ay meydadkooda dabka ku tuuraan si ay naftooda u badbaadiyaan. Markii ay qoryaha ula baxeen dadkii farakutiriska ahaa ee soo haray, si lama filaan ah waxaa soo dhex istaagay Arisu. Arisu isagoo dhiig ka qubanayo daal badanna ka muuqdo ayaa soo hor istaagay Aguni. Waan ogahay qofka saaxirada ah ayuu cod dheer ku qayliyey. Markii uu hadalkaas yiri, Aguni ayaa hal mar isbedelay, wuxuuna si naxariis darro ah u bilaabay inuu Arisu garaaco. Feer iyo laad ayuu la dhacay ilaa uu Arisu dhulka kuma tagay dhiig. Laakiin Arisu wuu qoslay. Isagoo dhulka yaala indhahana ku taagaya Aguni ayuu yiri, garaacistani waxay caddayn u tahay inaadan adigu ahayn saaxirada. Haddii aad adigu tahay, imaad garaacdeen waad i toogan lahayd. Laakiin waxaad rabtaa in dadku ay ku nacaan oo ay ku dilaan. Dadkii oo dhan ayaa aamusay. Arisu wuxuu isku xiray sirta ugu weyn ee hoteelka. Aguni ayuu yiri Arisu isagoo neeftuuraya. Gabadhan yar adigu ma aadan dilin. Laakiin waxaad dishay saaxiibkaagii ugu dhawaa. Waxaad dishay Hatar. Naxdin ayaa wajiyada dadka isqabsatay. Arisu wuxuu sii waday sharaxaada, Aguni iyo Hatar waxay ahaayeen laba saaxiib oo mataano ah.
iyaga ayaa hoteelkan dhisay si ay dadka u badbaadiyaan balse haatar awoodda ayaa indha tirtay wuxuu noqday keligii taliya dadka gumaada oo waashay markii uu Aguni arkay in saaxiibkiis uu isku bedelay bahal wuxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo go'aan qaraar wuxuu xabad ku dhuftay saaxiibkiisii ugu fiicnaa si uu inoo badbaadiyo Arisu wuxuu farta ku fiiqay Aguni xanuunka aad ka qaaday dilkii saaxiibkaaga ayaa maskaxda ka dilay dadka ciyaarta maamulaya way ogaayeen xanuunkaaga waana sababta ay ciyaartan kaarka wadnaha halkan uga soo dhex saareen waxay rabeen inay nacaybkaaga kiciyaan si aad hoteelka oo dhan u xasuuqdo Aguni isagoo xanaaq la gariiraya ayuu yiri haddaba haddaan anigu gabadha dilin yaa ah saaxirada Arisu wuxuu eegay meydkii gabadha yareed ee dhulka yiilay wuxuuna ku dhawaaqay si dadka oo dhan gariirisay saaxirada gabadhan dishay waa gabadha lafteeda Momoka iyada ayaa isdishay si ay inoo wada gumaado mucjiso saaxirada la raadinayay waa isla meydka hor yaala isla daqiiqadaas markii la ogaaday in gabadha dhimatay ee Momoka ay iyadu isdishay waxaa dadkii dhexdiisa ka soo dhex baxday Asahi waa saaxiibtii ugu dhaweyd ee Momoka ilmo ayaa wejigeeda qoysay dadkii oo dhan ayaa eegay Asahi waxay kor u qaaday codkeeda iyadoo ooyeysa ayay ku dhawaaqday si qof walba maskaxdiisa ruuxday anigu ciyaartoy ma ihi anigu waxaan ahay qaybiye u shaqeeya dadka ciyaarahan maamula masiibo isla markii ay ereygaas ku dhawaaqday iftiin laysar ah oo aad u xoog badan ayaa irka ka soo dhacay wuxuuna si toos ah uga dhex tusay madaxa Asahi jug gabadhii yara dhulka ayay ku hoobatay iyadoo meyd ah dadkii waxay la kulmeen naxdin aysan weligood arkin sirta ciyaarta qofkii sheegaa waa inuu dhintaa ayuu Arisu isiri isagoo gariiraya laakiin si lama filaan ah albaabka weyn waxaa ka soo dhex muuqday bini'aadam u eg shaydaan waa Niragi ninkii uu jishiya saqafka kaga soo tuuray isagoo gubanaya rasaas ayuu hareer kasta u riday dadkiina way kala ordeen Usagi waxay isku dayday inay ku boodo si ay qoriga uga reebto laakiin xoog buu u tuuray markii uu Niragi damcay inuu toogto Usagi iyo Arisu waxaa dhacday mucjiso halyeynimo ah Aguni ayaa sidii libaax soo booday rasaastii Niragi ayaa xabadka iyo caloosha ka haleeshay Aguni laakiin ma uusan istaagin ayuu qayliyay Aguni isagoo xabadihii isku xijinaya wuxuuna si xoog leh isugu tuuray Niragi labadoodiiba waxay ku wada dhexdhaceen dabkii xukunka ee ololayay waqtigii ciyaarta waxaa ka haray 3 daqiiqo oo qura dadkii soo haray iyagoo ooyaya ayaa si degdeg ah u qaaday meydkii Momoka waxayna ku tuureen dabka telefoonadii ayaa wada dhacay ciyaartu way dhamaatay waa lagu guuleystay dadkii way badbaadeen balse hoteelkii weynaa wuxuu isku bedelay dambas iyo qabuuraha boqolaal qof oo isku xasuuqay ciyaartii dhiiga badnayd way soo dhamaatay jishiya wuxuu si degan u hor istaagay miiskii weynaa wuxuuna soo aruuriyay dhammaan kaararkii turubka kaar kasta oo nambar ah hadda gacantooda ayuu ku jiraa waa la wada helay maxaa xigi doona ayuu isweydiiyey dhanka kale Arisu isagoo dhex socda burburkii hoteelka ayaa wuxuu dhulka ka helay telefoonkii gabadhii dhimatay ee Asahi markii uu furay wuxuu arkay muuqaal qarsoon oo ay iska duubeen Asahi iyo Momoka muuqaalka dhexdiisa labada gabdhood waxay ku wayayaan dhul hoostiis Asahi ayaa leh waxaan nahay qaybiyayaal maalin walba anaga ayaa dejina ciyaaraha lagu leynayo dadka mararka qaar waxaan jilnaa inaan nahay ciyaartoy si aan buuq u kirino waxaana nala socda kamarado haddii aan sirta sheegnona waa nala dilayaa gabdhuhu waxay muujiyeen inay damiir ahaan u xanuunsadeen dhiigga maalin walba daadanaya taasina waa sababtii ay Momoka nafteeda u urtay muuqaalka gudihiisa waxay tuseen waddo qarsoon oo aada xarunta dhexe ee maamulka ciyaaraha Arisu iyo Usagi iyagoo aamusan ayaa raacay jidkii fiidiyowga ku caddayn waxay u degeen dhulka hoostiisa waddo mugdi ah oo ay mashiinno waaweyn ku jiraan markii ay fureen albaab weyn argagax qol weyn oo ay ka buuxaan shaashado kumbuyuutarro iyo koronto ayaa hor yimid laakiin waxa ugu xun waxay ahayd dhammaan dadkii xaruntan ka shaqaynayay ee ciyaarta maamulayay way wada dhinteen meydadkooda ayaa daadsan miisaska korkooda daqiiqadaas waxaa gadaashooda ka soo galay Jishiya iyo Kuina oo iyaguna wadadan soo helay Jishiya wuxuu eegay meydadka wuxuuna si jees ah u yiri kuwan ma ahan maamulayaashii dhabta ahaa waxay ahaayeen un ciyaartoy inaga inoo shaqaynayay markii aynu badbaadnay iyagii ayaa la toogtay si loo tirtiro raadkooda waxaa jira cid ka sii weyn oo adduunkan xukunta si lama filaan ah shaashadii weynaa ee qolka ayaa hal mar wada ifay waxaa ka soo muuqday muuqaal toos ah waa Mira gabadhii timaha dhaadheerayd ee xirnayd dharka madow taas oo ahayd madaxda sarsare ee hoteelka xeebta Mira waxay u dhoola cadaynaysaa sidii qof daawanaya filim shactiro ah hambalyo ayay tiri iyadoo sacbinaysa ma ogtihiin intii aad isgowracayseen waan idin daawanayay dhiigga daadanaya oohintiina iyo naftii goysay ee Aguni aad bay iiga qosliyeen ayay tiri iyadoo qosol shayaadiin qoslaysa Arisu wuxuu dareemay il aan la qiyaasi karin haweenaydan ay maalin walba is aragayeen miyay ahayd maskaxda gumaadkan ka dambaysa Mira ayaa horay ugu soo yara foorarsatay kamarada waxayna tiri maadaama aad wejiga koowaad soo baasteen hadiyad baan idiin hayaa berito waxaa inoo bilaaban doona wejiga labaad ee ciyaarta hadda waxaa inoo dhiman kaararka wejiyada maalintii xigtay bartamaha magaalada Tokyo ee Faaruqa Arisu Usagi Jishiya iyo Kuina waxay taagan yihiin wadada irka ayaa hal mar isbedelay bululeer aad u waaweyn ayaa hawada lagu riday markii ay irka eegeen waxay arkeen buufimooyin waaweyn oo magaalada dul heehaabaya buufin walba wuxuu hoos u soo deldelay oo ay ku sawiran yihiin kaararka wejiyada sida boqorka boqorada iyo wiilka ciyaartii dhabta ahayd tii ugu dhiiga badnayd uguna adkayd hadda ayay bilaabanaysaa halkaas ayuu maanta filimkeenna iyo seasonkiisii koowaad ku dhamaaday sidaa ula soco seasonka xiga oo xiiso badan fadlan kanaalka subscribe saar si aadan uga seegin qaybaha dambe nabadgelyo